ako ababiyo wali ba ko alayinaye adigo ambilo iksare yamneller ako ababiyo wali ba ko alayinaye kiku gurinayan kiku gafinayan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saxda dakhaligaa iyo dhammaantiin meelbood inaad ka joogtiin walaashin bari rabar waaqidna isa kulanti waan oo wanaagsan in maanta waxaan rabahdi Allah subhanahu wa ta'ala inoo qadaro in aan idinla share gareeyo tinta habka aad u arfi lahayd okay in waxa jirto in hal ma ahan laba ma ahan in dhowr gabdhood oo idahay in muda idahay xita qol oo conference oo aan ka hadli jiray ahada ka hor in anigoo ka hadlayo daryeel dumar ka hadlayo gabadha markaad ka hadlaysa daryeel dumarna dee habkay isku carfi lahayd habkay maarta isku naashnaashi lahayd inaad soo dhigtid waaye xataa ma dhowr gabdhooda hore isoo weydiiyeen ayaan waxaan go'aansaday in aan maaragtay qolkii maadaama aan ka hadlayo aan u sheego hey guys sidaan tinta u sameeya tinta saan u carfiya in barnaamijka markaan dhameeyo kabacdi su-aalaa la weydiina bar yara saacata madaxa loo marina adiga qof walbaba min ay wixii maskaxdeeda ku rikoor garaysan ayay su-aal ka weydiisay ayay iga weydiisay okay now marka aniga maantay qof wixii soo tiri qof wuxuu kuu soo sheegay and qof wixii ku soo hadashay I don't have any idea sidan run ahaantii aniga ruux shaqaystaan ahay 7 days-ka markaan janiseelo video aan ku soo tuurto okay video markaan ku soo tuuraa maantay waxaan rabaa inaan idinla sheer karay habka tintaad aad u arfinaysid waa markay igu yaabka badneed gabar waxay ku dhahday abaayo aniga waxaan la yaabana madaxiigu sawiraa markaasaan dhahay maxaa ka wadaa abaa markaan dhaqo tintu way sawiraysaa jirkaaga meel kasta oo tin ama xaad ku taalo hadaa aad huurisid way ure qurunkeeda baxayo tinta marka markaad dhaqadid oo aad nadiifisid oo shaambadeedii nafaqadeedii adduunkeeda aad ku siisid saliideeda aad ku wicisid oo masaajisada adduunkeeda dhag aad ku siisid oo aad u hagar baxdid dee maxaan annaga nahay dad muslinaan nahay madqabadaada ama ilirtaada qab ku siisanaysaa xijaabkaagaad xiranaysaa ama qamaarkaagii yaa dhag ku siisanaysaa madaxii marka muxuu sameynaa cub ayuu isku yahay soo maxaa markinu wuu caburan yahay madaxii okay ha caburnaado I'm not complaining on inuu madaxii caburnaashihiisii waan ku faraxsanahay alxamdulilah and I'm so happy in ilaahay subxana wa tacaala muslim iga dhigay oo is-asturay jirkiisa is-asturay okay and laakiin waxaa loo baahan yahay in farsamo aala timaadid farsamada aala imaanaysa marka maxay tahay tintii si kasta u cafisi si kastoo samaysid waad xirtay waad dhididaysaa hadaad xitaa aada dhididin oo dadka madaxa ka dhidida aadan ahayn madaxii wuu huursan yahay soo maahan waa baxday banaankaad u baxday waa soo adeegtay adduunaa soo martay shaqaada aaday iskuula aaday calaa kulli xaal gurigaa kusoo noqotay dharkiya iska sibtay madaxii leeriyaas dhahabe madaxii leeri markaa istarbisinka bisinka madaxa buuqiisaaba kacaayaba buuqa ma taqaana qurunka yacni af soomaaligan xoogaa noo shuutashuutayna shiirka wuu shiira meeshaan idinka dha wuu buuqa madaxiya buuqa madaxiya soo siiyu cay soo maahan okay now marka tinta oran waa sam waa sam adi madaxa haddaysa kugu qaawaneen oo guriga aad joogta aniga 110 guriga markaan joogo madaxa waxbama ku xirxiro madaxiiga koran isugu xirta xitaa ma jecel hoos inay khoortayga iyo ay taabato koran isugu xirtaa waa isaga baabaashala dhagaan siista xitaa wax ma saarto maxbuub ma saartaba haddaan saaro anoo iska qaadalay arkaa okay banaan bixitaankaaga hadduu yaryahay guriga guriga joogitaankiisa uu ku badan yahay madaxa safaleeti aada saarin laga yaabo madaxii urkiisa inuu yaraado laakiin haddaad tiraahdo waa baxa de xabiibtii madaxii wuu uraa madaxii wuu huuraa okay
inuu huraayo oo uraayo wax walba huro anagu waa naqaana inuu uraayo hadii marka adiga isleedahay dadka kale madaxooda ma uraayo adiga madaxaaga soo uraayo noo ma jirto dadka kale kadaalika waa samtan laakin hab loo arfiya jirto madaxii waa dhaqday waa shambeesay siridiisa dhagdhag ku siisay ee waxa soo qabanay saacadar marka atarka adiga nooci markaas aad jeceshahay atarka magaciis bariro ee atarka magaciis maxaa la yiraahdaa abyad abyad aku qoran abyad carabi aku qoran af soomaali ku qoran yahay soomaali waxa ku qoran af afnaan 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 aku qoran ee english ahaan laakiin carabi ahaan waxa ku qoran abyad أبيضة كقرن إنو أبيضة كقرن على كل حال. أوكي محكمة حاسم يعني سا هبكي أنا أصلا مسالهن أي ربع أنا إذا نشر كريو فريه يأسس أبوتي رسا مجدا فراهم حيليهن عطر صومالها أنا هذا درع يقول تشر مقصون تاعي لكن مركا إذا كبر عادل هي سنينا هل كاس تيجلا asaas umarinesa saas umarihe haddana sana leedahay gurigaagiya joogta saas leedahay inta qabanaysa jeegadi ayaa haddana marinesa jeegada marinesa halkaas jeegada tinta inta badan tinta si kasti u adag tahay halkaas jeegada tinta marka bixisaa hoosa isugu qabanay moogtay markasta jeegada tinta way u jilicsan tahay ee weynu u badan tahay ee inta dadan arkay aniga kadaaliko marka meeshaas araf ayaa marinaysa markaad marisid yacni marka diididido kartinta ma marinaysid tinta mamarina sinta atarka adeegu ka dhiga atarka uu adag yahay uu gubaa special markaad tintaada jilciso ay marsan tahay ama color uu marsan yahay tintaada ha carfinin ha marinin atarka laakiin halkaas jeegada aad ka marinaysa halkaas jeegada ayaad ka marinaysa muujeeda halkaas tinta hoosteeda aad marinaysa mi fahmino sidaas aad ku siisanaysa dhag markaa ku siisatid waxa waye in guriga marka joogtid aad ku siisanaysaa habeenkii oo kale markaadna aad marisid oo kale subaxdii oo kale aada dhaqin oo kale oo aad baxdid mana kaasoo uraayo hadhow markaas soo noqotidna madaxaagii ma uraayo oo madaxaagii wuxuu ahaana madax udgoonkiisa maasha allah tabaarakala aad la yaabaysid marka atarka aniga aan ishaysto waa atarkan atar kastaa soo qaadan karta ayinu atar aa u baahanta soo qaadan karta okay barfuunka waxaan u soo qaatay barfuun madaxa ha ku buufine barfuunadu wuxuu u badan yihiin alcohol atarkan wuxuu u badan yahay oil barfuunka markaad qabsatid oo inaad soo qaadatid barfuunkan aa soo qaadatid mujada I love barfunkan and dear I really love it barfunkan qaalinka soo bixiyo barfunka jirkaaga marsanaysaa mahane ma isticmaalaysid madaxa ha ku buufinin madaxa hadaa ku buufisid barfunka what happened number one tintaada haddii jilcisad leedahay number two tintaada hadduu kalar leeyahay way jaraysaa taasi waa number a number b one maxaa la dhahay ii sheegi waa qaybta labaad number one markaa tintaada uusan jilcisi iyo kalar uusan marsaneen laakiin aad barfuunkii ku buufisid madaxaaga cerro miiran ayuu noqonaa tintaada cerro ayay ka dhigaysaa waayo alcoholkaas ayaa dilayo wixii ka dilaysaa kalarka isla markii laga yaabay inuusan ku caddaan laakiin markaad muddo koodid way ku cadaanaysaa tinta aniga midkula dardaarmaayo waxay tahay inaad catarka aada isticmaashid oo aadan isticmaalin alcoholka catarka marka waxaa jiro cataro oo aad iyo aada u adag catarada aad iyo aada ku adag ha isticmaalin laga yaabay adiga inaad ku dawaqantid laga yaabay qofta ku ag joogta inaad ku dawaqanto ilsa waa wax aad u culusona laakiin isticmaal catarada degan oo jirkaaga ka gudbeynin oo jirkaaga ka bixin laakiin markaad tintaada furtid aad carfinaysa
عرفتي ما شاء الله تبارك الله وديابس ادي هذا وجعلها اوكي ما انت حدان اذن كيف ايديي حبكتنتي ادو عرفيني سي او الله ده باريروي واكاسها دين محل ده ايش وان كيف ايديستن محسوقي ستتام اب kusame haka baqilin oo hadaada subscribe ka mid ahayn oo youtube ka friend ugu la ahayn the friend ugu la noqo subscribe ka taabo waa meesha gududka ah si aan aadiga friend ah ula noqono notification bell tiga taabo antara baqash ka soo dhigaayo saad u heshid hadii aad yiraahdo laga yaabee mid haduu ku anfac mid kale inuu ku anfaco mid haduu ku anfici diido mid kale inuu ku anfaco oo waxa laga yaabaa mid kasku anfaca xitaa in ma uu ka anfaco ama family friend kaaga markaa la sheegay Grace ay raadaan hey thank you so much heblayo and wallahi waxaan aniga waaba waxaan raadinay waa waxaan aniga aan rabay da waxaan idin leeyahay and family friend kina la share garay oo la sheen barer barwaqada leeso intan dibda ma ka kulmeeno fi amanalah allah maak assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh i love you so much.